bismillaahi iraxmaan iraxiim asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacaano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walbo aad joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka daawadayaal barnaamijkeena qodobada aynu dirada ku saari doona haddii allaha awoodda leh urali ka noqdo waxaa kamida maraakiibtii dagaal ee ugu badneyd ee naato oo ku qulqulaya gudaha wadanka sweden cabsida laga qabo dagaalka wadanka ruushka uu ku qaaday ukrain in uu u jiheysto dhanka sweden iyo dalalka kale ee dariska faahfaahin arrinta ku saabsanayaan idiinheena waxaad kaloo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan maxay yihiin ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin ruushka ee diiday inay ka dagaalamaan ukrein qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada daawada fadlan haddi ad nagu cusubtaa nagu soo bira janalka subskrib no sar sidoo kale furo gambaleelka si aad unoqoto daawadaheena ugu horeeya mahadsanid aynu ku bilowno wadamada gaashaambuurta naato oo mudooyinkii ugu dambeeyey umuuqday in ay doonayeen jawaab dan doona inay ka bixiyaan daandaansiga dowlada ruushka iyo qaar kamid a dowladaha kasoo horjeeda nidaamka ay doonayaan inay ugu soo biiraan sweden iyo vilan wadamada nato ayaa isku urursanaya xeebaha magaalada stocklom ee dalka sweden inka badan afartan ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladaha gaashaambuurta naato ayaa gaaray xeebaha magaalada stocklom oo caasimad u ah sweden iyadoo uljeedka uu yahay inay halkaasi ka sameeyaan dhowlo tus dhanka militariga ah kaasoo bilaabanaya saacadaha soo aadan wasiirka difaaca sweden ayaa sheegay in dhowlotuskan ay ka qaybgalayaan dalalka sweden iyo viiland kuwaas oo xitaa aanan weli kamid noqon wadamada nato laakiin loo ogolaaday inay dhowlo tuskani qayb ka noqdaan waxa uu sheegay in tani ay tahay war lagu farxo sidoo kalena waxa uu tilmaamay in tani ay tahay bilowga dagaal cusub oo qabow sida uu hadalka u dhigay wasiirke waddamada gaashaanbuurta naato waxa ay dirayaan fariin ay ku muujinayaan sida ay garab istaag ugu yihiin dalalka sweden iyo villan oo doonaya inay naato ka mid noqdaan iyadoo dowladda ruushka ay si weyn arrintani kaga soo horjeedo dowladaha naato ay ku jiraan saaxiibadood ayaa dhoolo tuskani ka qaybgalaya waxaana ay soo direen afartan ka mid a maraakiibta dagaalka shan <muchas> iyo toddobaatan ka mid a diyaaradaha dagaalka iyo ku dhawaad toddobo kun oo ciidamo ah kuwa oo ka qaybgalaya dhowlo tuskan oo socon doona ilaa toddobaiyo tobanka bishan juun sidaasi waxaa yidhi wasiirka difaaca sweden oo warbaahinta la hadlay wadamada kale ee ka qeybgalaya waxaa kamid ah dowladaha turkiga belgiumka bulgaria denmark stonia viland faransiiska jarmalka latvia luthenia netherland norway poland sweden ingiriiska iyo mareykanka waxaana la sheegay inay ka mideysan yihiin dhammaantood in dowladaha viland iyo sweden ka mid noqdaan nato marka laga yimaado ama laga reebo turkiga wadamada nato ayaa si weyn waxay u doonayaan in labadan dowladood ee sweden iyo viland naato ka mid noqdaan iyadoo taasi ay tahay daandaansiga ugu horeeya ee la doonayo in lagu qaado ruushka lana arki doono jawaabta ay ka bixiso dowladdan maadaama dalka ruushka aanu naata ka mid ahayn naato sanadihii u dambeeyey waxa ay dadaal adag ku bixinaysay sidii ay u degi lahayd xuduudaha dalka ruushka waana midda keentay dagaalka xoogan ee ka socda gudaha ukrein ruushka ayaa la filayaa inay jawaab adag ka bixiyaan arrintan maadaama la doonayo in lagu soo dhaweeyo naato dariskeeda sida viland iyo sweden wili daawad yaal barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan markhaati t v ayuu idinkaga imaanayaa meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahaye markana aynu eegno askarta la sheegay inay ka tirsan yihiin ruushka ee diiday inay ka qaybgalaan dagaalka ukrein ciidamada ruushka qaarkood ayaa diiday inay ku laabtaan oo yukraine, ay ka dagaalamaan yukrein sababa la xiriira wixii ay kala soo kulmeen furinta hore ee dagaalka bilowgii hore ee duulaanka sida laga soo xigtay qarenada xuquuqda aadanaha ee ruushka warkanna waxaa sii baahiyey warbaahinta reer galbeedka ma doonayo inaan dib ugu laabto yukrein si aan wax u dilo ama la ii dilo ayuu yidhi serjey ma aha magaciisa saxda ah oo shan toddobaad joogay dalka yukrein kana qaybgalaya dagaalkaasi horaantii hore ee sanadkan hadda waxa uu joogaa ruushka isaga oo la siiyay talo ku aadan inuusan dib ugu laaban furinta hore sergiya waa uun mid ka mid ah boqolaal ciidamada ruushka ka tirsan oo la rumaysan yahay inay doonayaan tala noocan oo kale ah waxa uu sheegay in wixii uu kala soo kulmay yukrein ay ahaayeen tiraanyo waxaan moodayay inaan nahay ciidamada ruushka kuwa ugu awooda badan adduunka ayuu si caraysan u yiri ninkan dhallinyarada ah taas beddelkeed waxaa laga doonayay inay dagaalamaan iyadoo aan xitaa haysan qalabka asaasiga ah sida qalabkii habeenkii wax lagu arko waxaynu ahayn sida bisado yaryar oo indhaha la waxaa iga yaabiyey ciidamadeenna wax badan kuma qaadan lahayn inay qalabna siiyaan maxaana sidaasi loo sameyn ayuu yidhi sergi ayaa ciidamada ku biiray isaga oo maraya hanaanka qasabka ah inta badan ragga ruuska ee ay da-dooda u dhaxayso sideed toan ilaa todobylabaaan waxaa qasab ku ah inay dhammaystaan hal sano oo kamid a kamid noqoshada militariga balse bilooyin yar kadib waxa uu go'aansaday inuu saxiixo kandaraas laba sano ah oo mushaar uu ku qaadanayo bishii january sergia waxaa loo diray meel u dhow xadka yukreen isagoo loo sheegay inuu ka qaybgalayo dholotus militari bil kadib afarlabaatanki februaayo maalintii ruuska uu bilaabay duulaankiisa waxaa loo sheegay inuu ka gudbo xadka wax yar kadib guutadii uu ka tirsanaa ayaa dareentay in weerar uu ku socdo markii ay fiidkii ku hakadeen meel beer ah taliyahooda waxa uu yidhi hagaag sida aad haatanba dareenteen tani maaha kaftan seria waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay la yaab ku noqotay wixii ugu horreeyey ee igu dhacay waxa ay ahayd matan baa dhab ahaantii i haysata si joogto ah ayaa loo duqaynayay sida uu sheegay labada goorba markii ay socdeen iyo markii ay habeenkii hakanayeen guutadiisa oo ka koobneyd konton qof toban waa la dilay toban kale waa la dhaawacay inta badan waxay da-doodu ka hooseysaa shan iyo labaatan wuxuu sheegay in kolonyadii ula socday ee ka baxaysay waqooyiga yukreen ay kala firxadeen afar maalmood kadib sababtoo ah waxaa qarxay buundo ay doonayeen inay ka gudbaan taas oo ay ku dhinteen ciidamada qaar dhacdo kale ayuu sergiya sheegay inay ku qasbanaadeen in askar ku jirtay gaari gubanaya uu kasoo saaro wuxuu qarax ka dhashay bambo dab ayaa qabsaday waxaana gudaha ku jiray ciidama ruusha waanu ka gudubnay annaga oo xabado ridayna intaan soconno dib uma eegin guutadiisii ayaa u dhaqaaqday dhanka miyiga yukrein balse ma jirin qorshe cad sida uu sheegay ma imaan ciidamo xoojinah askartana ma haysan qalab u suurta gelinaya inay qabsadaan magaalo weyn waxaanu baxnay innaga oo aan haysan helikobtaro annaga oo safan sida annagoo u soconna inaan gaardinayna wuxuu aaminsan yahay in taliyaashiisa ay qorsheeyeen inay deg deg ku qabsadaan magaalooyin waaweyn ayna iska dhaadhiciyeen in dadka reer yukrein ay si fudud isku dhiibi doonaan hore ayaanu u dhaqaaqnay annaga oo habeenada qaar hakanaynay wax qalab ahna ma haysan cidna meesha ugama tegin marka haddii uu qof gadaal naga soo weeraro ma jirin wax naga difaacaya waxaan u malaynayaa in qaar badan oo askarteena ka mid ah ay u dhinteen sababo taasi la xiriirta haddii aan si tartiib tartiiba u socon lahayn haddii aan iska jiri lahayn miinooyinka waddooyinka waxaa laga baaqsan lahaa dad badan oo naga dhintay cabashooyinka sergia ee ku aadan qalabla-aanta ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay wada sheekaysi telefoonka ah oo la sheegay inuu udhexeeyo ciidamo ruusha iyo qoysaskooda kaas oo ciidamo yukrein ka tirsan ay ku wadaageen baraha internetka bilowgii abril sergiya ayaa dib loogu celiya xadka waxaana la geeyey xero ku taalla dhanka ruushka ciidamada ayaa laga saaray waqooyiga yukrein waxayna u muuqdeen kuwo dib isku soo abaabulaya iskuna diyaarinaya inay weerar ku qaadaan bariga xilli dambe oo bishaas ah waxaa lagu wargeliyey inuu dib ugu laabto yukrein balse wuxuu taliyihiisa u sheegay inuusan u diyaarsanayn in uu baxo wuxuu igu yidhi rabitaankaaga ayuu ahaa xitaa iskuma dayin inayna joojiyaan sababtoo ah ma ahayn kuwii ugu horreeyey sergia ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay balse wuxuu aada uga walwalsanaa sida ay guutadiisa uga fal celin doonaan diidmadiisa qareen ayaa sergiya iyo labo kale oo guutadiisa ka tirsan u sheegay inay celiyaan hubkooda ayna dib ugu laabtaan xarunta guutadooda ayna gudbiyaan warqad ay ku faahfaahinayaan inay jir ahaan iyo maskax ahaan badaalla yihiin ayna sii wadi karin dagaalka yukrein srgia waxaa loo sheegay in dib ugulaabashada guutada ay muhiim tahay sababtuna ay tahay in ay kabixitaanka loo qaadan karo amar diido taas oo xukunkeeda noqon karo laba sano oo xabsi ah taliyaasha ciidamada ayaa isku daya in ciidamada qandaraaska ku jooga ay ku cabsigeliyaan inay la joogaan guutadooda sida uu sheegay alex talof oo u dooda xuquuqda aadanaha una dhasha ruushka balse waxa uu sheegay in sharciga militariga ee ruushka uu u ogol yahay ciidamada inay diidaan inay dagaalamaan haddii ay sidaasi kartaan sergia carifonko oo isna u dooda xuquuqda aadanaha waxa uu sheegay in uusan ka warqabin wax xukun ah oo ka yaalla diidmada dib ugalaabashada furinta dagaalka taasina micnaheedu ma ahan inuusan jirin iskuday dacwad kusoo oogid daawade fadland aragtidaada qeybta hoose kumitiga i nooguree barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkuidin kaga imaanay markhaati t v oo nagaintaas barnaamijka midka xigeyntan ku kulmi doono nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu